السلام عليكم. واحد حاجة أربعة إن فرينا أوقفرو مدحوينها ومد الصوماليات وقاميها ومد الصوماليات مدن حسن الشيخ محمود قف والبو أمو قال كان سوقارو إلى هدى تصبح وقعد صنع إنه يشير قريب مدن مدحويني ويل ولال كيغا مو موادن صوماليات أردي صوماليات أها أسدد بلوت سرير سارم مدحوينا فرين تحالي أقصد دويقة صنع ما شاء الله شرف وايد هس هذا الموضوع ما يحلنا من هنا بسم الله السلام الله عليكم ورحمته وبركاته أصحابته شرفت له قيمة بدن قايها بدن ومرك لي مقال عصبرتنا دي قال إحنا سام ولا كامل برو هذه أدب مهزنتي كسر وهذا مين اللي نكش عليها ولا لها قلب قاسي شير قريب برنامج كأصحابته لو ذاك channel كا سبسكرايب نصارى سلي جنبي قصوبنا هنا صلى الله عليه وسلم هاي المامننا وصل هذا دين تيسوت كذا وهي هاي وحنكون بلا بينا مقالك السلام عليكم waxaan xaqiiqda rabaa inaan fariin oo gafaro madaxweynaha umada Soomaaliyeed hoggaamiyaha umada Soomaaliyeed mudane Xasan Sheekh Maxamuud qof walba oo muqaalkan soo gaaro ilaahay dadka waxa uu codsanayaa inuu ii sheer gareeyo mudane madaxweyne wiil walaalkayga mu muwaadin Soomaaliyeed ah arday Soomaaliyeed ah asidid bulood sariir saaran mudane madaxweyne walaalkayga xabada sariirta lagu saaray waa xabad ee leh dawladda Soomaaliyeed mudane madaxweyne askariga maanta walaalkayga sariirta saaro barlaasi ka dhigay waa askari ka tirsan dawladda Soomaaliya mudan madaxweyne walaalkayga dalkiisa cadaalad uu ka waayay mudan madaxweyne maxkamaddi kiiskiisa walaalkay way iska laabtay ninkina way ka fasaxday aydoon cadaaladii siinin mudan madaxweyne muddo 8 bilood ah walaalkayga sariir uu saaray dalkeena maanta qof adiga ka sareeyo oo maanta la hoostagay ama la amacwasho loo sheegan lahaa مدن مدحويني عوشديد ما انت اديكم كسو غارسي الهي وحن كبريايا الهي وحن كبريايا مدن مدحويني انو موقالكم كسو غار مدن مدحويني الهي درتيس ولالكي وحي او قبو مدن مدحويني وحات هاي معلم وحات هاي والد اي مدحويني امده الصوماليه مدن مدحويني ولالكيغا سدا ارديغا او كره وحي او قبو مدن مدحويني ولالكيغا سدا ويلكا او كره وحي او قبو مدن مدحويني ويلك ولالكيغا ومواطنكaaga Soomaaliyeed mudan madaxweynuhu wax igu qabo halka markay maraysay mursal waa nin social media aan ka gaar ahaan TikTok walaalkiis dibaata loo geystay cadaalad darada wuxuu ka tirsanayaa dhowr qaybood oo dawladda ka kala tirsan oo ugu horeeya saldhiga hodan iyo cidi haysatay ama cidi xukunta laba maxkamaddu ka tirsanayaa dawladda ayaa walaalkay mudan madaxweyne mudan madaxweyne mudan madaxweyne ayaa aad uga badatay waxaanu ku oran doonaa jawaabtan dhageysta madaxweena fariin taxali ah u soo duubay gaarsoomaa ma sha Allah sharaf u ah taas aan ugu mahadcelinna madaxweena idmaan tiisa ma ka filay maanta qof muwaadin oo maanta dhin soo hadlay oo soo asaga la guuray oo la hadlay inuu ka aamusay uma macnaa kaasna aaminsanin oo waana waxa ka filay isaga uu naxsiyaa doon inuu soo duubay إلا هذا وحنا أرجنا وحويري مدحوينها إنه يسوي جوابه فرين تيدو إني جارته معناها مهم كواين تا فرين تيدو إني جارته مدحوينها وكفي لنا يي هاد بان أقوم هذا علنيا إني فرين تيدي جارتي أوكي وحو عديي وشاقي فرين تيسي إني جارتي أوكي إلا أي هادا وح كلمة شيء هرت سيدا دبا سوشيال ميديا ها وح تشره ملاحظو برنامج اللي يراه ده يقول صور إلهي وح كره شيء يا موضوع عن إنه صنقون يقول صور إنه صنقون يقول نقضه مد عادي أه أو صح أه فرنتاس جارتين أو سيدك ده يقول شو إنه لكل ما أما بيوصل لكل مين هولي زاك بدن madaxweena qaran waxa laga rabaa hawl inta ka balaaran shacabku kamid yahay in ilaahay waxan ka rajaynayaa inaysan noqon ninkan
codkiisu meel dheer buu gaarayaa mursal waa nin social media tiktok akawanka ka haysta 2 milyan iyo siyaado maadaama codkiisu uu 5 ilbiriqsi dunida oo dhan ku gaarayo in codkaana la yiri duub ama balli madaxweynaha sababtoo ah codkan intaan yar uu soo geliyey kaafi maaha sababtoo ah markan assalaamu alaykum oo ay waxaan hagaa rabaa inaan fariin ugu furo madaxweynaha oo ay markana madaxweynaha fariinta xalay ah u soo duubay sunna macnaha ulajeedku waxa weeye dadka u sheeg fariintaadi madaxweynaha waa gaartay ummad badan oo Soomaaliyeed baa waxay ku qanci doontaa ninkaas barnaamijkii uu la ooyay madaxweynaha waa gaartay madaxweynaha inay gaartay asal maaha waxa laga yaabaa horeyba inuu ogaa because ninkani waa nin ummad badani ku xiran tahay 2 milyan oo qof oo Soomaaliya ku xiran macnaha ma aha shaqsi sahlan maaha waa shaqsi horeyba loo ogaa in codkiisu meel dheer gaaray laakiin hadda tani haddii aysan ahayn iidhe iyo ogeysiis haddii aysan ahayn lalama soo fariisteen meesha keliya waxa la yiri madaxweynaha fariintaadi waa gaartay inay gaartay soo gudbi horta qodobka ugu muhiimsan waa kaa oo dadkii dhowrka milyan ahaa 100 iyo intaasoo kun oo qof baa loo saartay laakiin dhowr 100 oo kun dad 1 milyan ku dhow baa daawaday waa fiirinaynaa waxa daawatay 780,000 baa daawatay 1 milyan waxa ka dhiman 215,000 xataa ma dhamma sababtoo ah waa 780,000 oo qof baa daawatay macnaha ninkan warkiisu meel dheer buu gaarayaa maadaama warkiisu meel dheer gaarayo ka daba geey baa la yiri kan laftigiisa waxa daawatay 419,000 oo qof laakiin kaafi maaha wiilkii ma dhakhtar baa loo ballan qaaday ma waxqabad baa loo sameeyey ma la booqday maxaa meeshii waxaa la rabaa natiijo inay timaado waxaan aaminsanahay mursal inuu degdegay fariintaadi way gaartay maadaama fariintaadi madaxweynaha ay gaartay duub waxaad sheegtaa inay fariintaadu gaartay haddii barnaamijkaasi uu saan noqdo oo uu sidan ku soo gudbiyey berito cabasho dambe ma jiro in fariintaadi madaxweynaha waa gaartay maxaa rabtaa baa la oran doonaa taasi dabarjab bay ku noqon doontaa mursal arintaas aad bay waxay u noqon doontaa dabarjab ilaahay kagama dhigo mursal ilaahay waxaan ugu rajaynaynaa inaan ilaahay ka dhigin sida qawda maqashi waxaan hawl qaban macnaha qawda maqashi waxaan hawl qaban macnaha in la soo waco la yiraahdo bas warka gaarsi intaa keliya dadkii waxa aad u sheegtay haddana waa inaad tiraahdaa madaxweynaha fariintiidu waa gaadhay bas haddii lagu amro horu ka yeelaya waa yahay ninkii cabaas ahaa gabar buu wadwataa tiktokgiisii waa ka tirtiray cabaas iyo faa'is wuxuu ka dhigay gabadha yiriista magaceeda haa cabaas iyo suud sheekadii wuu bedelay gabadhaanuna keensaday ajaayib maan loo duwatii xoogaa loo jiciyo moogtahay dowladda soomaaliya aa dhab hore adiga tallaabo dambe oo qaldan ha qaadin tii weeye marka intaa keliya social media hadalxayntiisu ha socoto nidaamku ma garanaysaa laakiin waa kala tagnay iyo cabaar ma garanaysaa kolba uun muuqaaladii uu ka saaray dadku sidii fahamsan yihiin waa meesha keliya wax laga fahmo sheekadaas baa halkaa ka socota waayahay bal wixii ka soo kordha waa eegi doonaa inay sheekadu iska tahay sheeko aan waxba ka jirin oo ah in la maqashiinayo social media si loo qaada dhigo iyo in ay tahay wax ka dhab ah inay labadaba tahay waa fiirinaynaa halkan meeshaan cajaa'ib halkan balday cajaa'ib wiilkii fadhi bay ku aragteene isagoo taagan soo ma arag hadda maasha allah tabaarakallah
si qurux badan oo sharaf leh oo aad iyo aad u sharaf badan baa loo soo dhaweeyey. Ama Xasan iyo xaajigeeda baa lagu soo qoray. Waaw waaw, dab waa qabtay. Sheekadu waa dhan tahay, dad badan baa arkaya. Hadda sheekadu isku dhammaatay, soo dhaweyn, farxad, qalbi saafiya, dadka oo dhan Allah isku kiin barakeey, Allah idin sharaf, faamil qurux badan. Wixii durbaanka ka daba qaatay oo dhan baakin cadowga, sideedaba cadowgaaga haddaadan maqalin oo warkiisa dhegeysan, ee aad inta saa u fiirisay tiraahda adeer baska dama soo rax daa tirahayd, oo aadan laba hadlin adaa ka raayi muuqda. Laakiin cadowgaaga jawaabaha tooska ah oo mar walbaba ah oo joogtada ah oo aadan ka caajisin oo mar walba siinaysid, faa'iida isaga u tahay. Adigana waxay kugu tahay bohol ka dhacday bay kugu tahay, ama waxa uu kugu tahay bohol aa ka dhacday bay kugu tahay. Marka ka aamus, ka fiirso, saa u fiiri waa kumaagayaan maaha raxmadi furan dheh khalaas. Ilaa uu ku shaqaynaya qofku markuu kumaagayo kayd aakhiro, adu waa u baahan tahay mugti soomaali. Dadkan intaa waa la siisida. Islaamihii madiixa ay waxay dhaheen allahuma salli calaa rabbi unasir raaci rasuulka, iyaga wiil baa dhashay oo wiil baa dhintaan ku dhammaanaynaa saanu dhoobannahay. Bimacnaa maalin walba qof baa la siisidaa, qofkaa la siisidaa kayd soo uma baahna. Ha adigu qofkaas maalin yoom minal ayaan baad ka mid noqonaysaa, kayd baa u baahan tahay. Salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, mar walba ku salli oo badi, ha hilmaamin kaydka. Marka aad halkaa keliga eg, inta ku raacaan dadkii ku jeclaa ummaddii dhammaan, inta ku raacaan baa lagu geyn, waa lagaa soo haraya. Keligaa baa meesha geli. Keligaa markaa meesha geshid, waxaad u baahan tahay kayd. Marka dadkan social media kawaanka jooga oo ku maagaya oo ku jarjaraya oo afar ilaasanka ku rifaya, ha la yaabin keligeed maaha. Waxaan la hadlayaa dhammaan dadka la maago oo dhan, waxa weeye ha la yaabin. Inta fiirisid saa u fiiri, Alla yaabin waayaha iyo wixii yimaadaba. Intaa keliya, Alla yaabin waayaha iyo wixii yimaadaba. Saa u fiiriyo kasii jeeso, maxaa ku wareerinaya? Shib aamuskaaga ku dadaal. Haatan iyagu aamusba inta ku dadaaleen ba hadda la leeyahay hambalyo, hambalyo. Aaway kuu imaagay, aaway kuu caayay, aaway kuu wax ka sheegay, xaggee aadeen? Us waa la waayay. Hambalyaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad, intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaa idinkaga tegaya salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo nabaadiina iyo nooli kulanteed warsan iyo waersan.